dalka aayaha dalka aayaha dadkan ee gaar ahaan kuwa jeefa istiriidyada ee aan lahayn xaafado ama lehba ee laakiin aan dee itaaliyari xaafadii ay ka soo baxeen ama gaajoonaya waxay xaq u leeyihiin in iyaguna ay helaan waxa ka kale ee gurigiisii jooga wuxuu helayo dhanba inuu helo inuu wax warto inuu caafimaad helo in la koriyo oo sida ninkaa kale ama caruurtaa kaleba loo korinayo loo koriyo taasina anagu ka maamula ahaan deegaan ahaan kulley waxda arrimaha bulshada hoos maraysaaye miisaaniyadda waan ugu dadnay wixii awooddayda ah waxyaabaha qaar waxa la soo maraa imika caruur yaryar oo dee suuqa laga soo xidxidhayo oo la geynayo sandhiga oo cid ka taban in la saahelay jirin taasi raashinkiisu wuxuu saaranyay waxa weeye waa dowladda hoose cidda wax ka bixisaa waxa weeye degmada wuu xanuunsanayaa cid ka warhaysa ma jirto waa kii yaraa suuqa jirta waa jirjirta dabajirta taban jira cid ka daba tegaysa oo dhakhtarkii ugu tegaysaa ma jiro dhakhtarkii laftarkiisii sarantii waa mararka qaarkood isagii waa iskabaya oo waxa weeye wax laga doonayaa waxa weeye lacag weyn OBD-ga ugu horreeya baaritaanka wax laga rabaa dhowr kun oo shilin dhowr kun haddaan loo haygin dee meel alla meel loo sii geynaya ma jirto intaasina waxa weeye waxa ka dambartaa waxa weeye degmada si gaara naga warhaynaa kol iyo tobaan ugu sira jirdaranka waxaana muhiima in bulshadu dhinaca ay ka wada joogsato waayo waa caruurtoodii waxa weeye in gaaraba naxariis lahayn lagu eego ilaaliyo caruurta tacadiga caruurtu waa wasiiradii barito waa barasaabadii barito waa maayadadii barito waa maahoolayaashii barito waxa weeyaan wadanba wadanka kale wuxuu kaga horreeyaa siduu caruurtiisa u dhaqaalaysto tusaale ahaan innagu waxaynu nahay xoolaleyn baynu nahay ninka aadigiisu maanta markuu dhasho maqashu u raacdo aadiga kale iyo ninka maqashu ka hadho way kala xoolo badanayaan waxaa xoolo badanaya ninka maqashiisa u raacdo waxaan leeahay dadweynaha soomaalilan gaar ahaana gobolka awdal waa in la ilaaliyo xaquuqda caruurta waa in caruurta derbijiifka wax loo qabto tijaar baynu leenahay qurbajoog baynu leenahay ururaynu leenahay waa inay ka qayb qaataan derbijiifka sidii wax loogu qaban lahaa